رسول الله يا حبيب الله خير خلق الله يا دخل العزات السلام عليك السلام عليك. رمضان كريم دمانتين السود وادو وعليكم السلام محمد بشير دمان سود وادو يا رسول الله يا حبيب الله خير خلق الله يا دهر العسة يا سلام عليك السلام عليك. عليكم السلام لما انت مبسوط هذا رضوان البلاوي وسلام يا عيال محمد عبدي يا رسول الله يا حبيب الله خير خلق الله يا دهر العزة يا سلام عليك السلام عليك. اللهم صل وسلم عليه وإذن سلامي لما أنتين انتهد إلى جوكتا مركة كوات رمضان مبارك marka labaad waxa la yiri nima run sheegin beena u qarso nima run sheegin beena u qarso. Ramadaan mubaarak dhamaantiin farxiya bint umar jacliya banaadir jacliya banaadir miya ifraax umar cabduqaadir laki dhamaantiin soo dhawaada maxamed carab nafta kaa raalliya wacalaykum salaam cabaas xaaj wacalaykum salaam. Okay, waayahay waxaan rabaa waxaan idin soo hor fadhiistay awooddii waa ku salaamayaa saaxiibkay waxaan rabaa waxaan idin soo hor fadhiistay inaan idin sheego hadduu ilaahay yiraahdo. Soomaali waxay tiri run sheeg waa ceeb sheeg. Maadaama annagoo run rabno inaan sheegno ceeb sheeg aan noqonayno uma joojinayno. Waa idin sheegay muhiimadeyda maaha aniga inay 4,000 ama 5,000 idaawato. Muhiimadeyda waxaa waaye 10 qof oo idaawato oo lillaahi lillaahi hadda waa lillaahi aan u wada hadalno oo fikirkoodana igu kordhiya ana fikirkayga aan kordhiyo. Laakiin tan maanta way ka duwan tahay oo wax fikir la isku kordhinaya ma jiraan. Runtaan ka hadlaynaa aniga siyaasi miihi, waxa waaye ninka aragteen oo idinka idinku dhex jiro. Cabdiqaadir Cali Nuur waa ku salaamayaa, Liinisna waa kaa dabageeyey. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego waxaan maalimahanba aan fiirsanayay rag intay live soo galaan serious u hadlaayo waxay rabaan ku hadlaayo waa dhegaysanay waa dhegaysanay waa dhegaysanay waa dhegaysanay waa dulqaadanay. Dulqaadkii aan al dheeraaday ama teedkii aan furnay waa dulqaado weyn. Mararka qaar marka qof isaga uu ishumoodo inuu dadka u caqli badan yahay, fiiri weliba dadku way kala yihiin. Qof waxaa jiro wuxuu asaga aaminsan yahay ama suu wax u raba dadka dhexdooda la imaada laakiin xoogaa xishood ku dara baash weligay ma arkin jaahil isla qanacsan oo anaga dhan dabaalanaa baacyaalanaa miya kulli kabaa muu faaraxa noo xiran hoosaan u furannahay wax caqli meel horta waraa af soomaaliga ciyaalka xaafadda inaan joojiyo waa noo real talk aan ku hadli rabaa. Waxaa laga yaabaa dad kor ka imaada inay ku jiraan ay fahmeen maadaama markasta ma aragto iska kaftan badan hay falaqfalaqda marka saan oo kale u hadlaya inaan af soomaaliga ciyaalka xaafadda aan tuuro waay dukaanlaana fiirsi karo sariiflaana fiirsi karo af soomaali waaweynay rabaan waayahay. Waxaan idiin sheegaa marka dadka qaar ee lifeka soo galaya annagoo dad waaweynna oo waddanka ku dhalanay oo ciyaalisay wallaahi ahayn weliba waddanka markaan kasoo baxayna boostona laguma keenin dabaal dabaal xaleerta isi meel aan geed la qabsadan lahayn bad aan soo marnay
هل كانت نمت ودنك وحكا لو غمسو عرن أمن الآن قف ودنكي سكسو تقل لهين ما انتم نجلو ودنكا قادو أمن اللي كما صوتك تان ودنكا يعني أمن الآن وغسو تقني قربه يا نمت وريا فيري سيدي فربضان أوكل الدوان آ ودنكا كجلو ودنكا يعني إنو بربرو كو أني ما انتا دي لي ويديو ودنكا أن كنو لح أوسريا ما انتا دي لي ويديو لي رادو مستر عمر ودنكا ما انتا كتمت ما إسلاي ذا هاي وبربوري lambarka waa dilay weediyo koob qabyaalad oo maanta hadii laga qabto oo laga hor istaago oo ku hagaagi lahaa hadii la weediyo waxaan dheela lambarka qabyaalada laga qabto qabyaalada lambarka waa laga qabto waayo qabyaaladu waxa sameysay ciyaalka xaafada oo yurub joogay oo hagaagsanaa oo nadiifta ahaa ee qalbigooda cudurka wada dhigtay waraana ciyaal waxaan arkay wadanka isla joogni gaar ahaan reer muqdisho isla ahayn oo qalbigooda saafi ahaa oo aniga ma aragtay kaftana is dhaafsan jirnay oo kaal arag ah oo maanta waxaan arkay qabiil difaacay wariyaa yaad ka boobi yaa kugu haysta qabiilkaaga adiga qof kugu haysta ma jiro maxaa keenay waxa keenay siyaasi suud kugu soo xirtay oo arkay inaad dhaadhaan tahay oo aad u durbaan u tumay durbaan gow gow waayahay yaa pointigeyga ka baxan pointigeyga haddaan ku sii socdo waxaan la hadlayaa feeriya kuwa jooga Soomaaliya meeshay doonaan ka joogan wax yar ii kaadiya waxaan la hadlayaa hadda shuudkan wuxuu ku socdaa kuwa qurbaha jooga waa kala yihiin dadku ma wada jirana ana marba dadka inaa wada ijaafeeyo qurbaha la wada yimid qurbaha intiina ila jooga marka timaadaan ama Mareykan ha laga keeno oo dhadhaab adoo fadhiya qofki kuu dacwoonayay ha ku keeno kulli qofki kuu dacwoonayay Mareykan inta uu jeclaaday ma dhihin kaalay wuji Mareykana leedahay maya qofka kuu dacwoonaya aabaha haduu ahaa uu dacwo kugu keenay xataa galeyda oo dhadhaab iyo meelahaas usoo samray kulli meel buu qaxooti ku ahaa marka we all qaxooti annagoo dhan qaxootiyaanna haddii Mareykan laguu geeyey dacwo kan kuu geeyey aa galey usoo samray oo kaam kusoo jiray ma fahantay marka ama Mareykan joog ama Yurub joog markii aan nimaano waddan qaxooti aan ku nahay ta koowaad aan ka wada simannaa waxay tahay in kaam lagu geeyey kaam marka lagu geeyey waa boodboodi laba siyaaboodaa wax ku heshaan in aad sheegatid in aad ka soo oroday amni darro oo naftaada aad dad ugala soo baqdayaa waa Arsenal number 2 in qabiilka adiga aad u dhalatay uu adiga cadaw kugu noqdo macnaha maxay tahay qabiil gaara oo dad dilo ma jiro laakiin qabiilka aniga aan ka dhashay waa tiri isaga aan ka noolaan waayo maxaa ugu noolaan waayo wuu hooseeyaa sidaa darteed waa li liidaa saasaan u soo orday iyadana waxaa ku heshay intiina badan ee qurbaha jooga carwa kaasa yaa ii soo saari kara yaa ii soo saari kara nin aan qabiilkiisa ku joogin haddii jirto hal waa da boqolkiiba hal hadduu ka soo baxo ugu badnaan maanta inta qurbaha ku wada joogtaan mid wuxuu ku joogaa Ashraf mid wuxuu ku joogaa Bandhabow mid wuxuu ku joogaa Madhibaan waayahay waddankii markaa joogteen waxaa tiraadeen laan dheerayaalana oo hebel waa laan dheere Landeeriya soo baxay yurub uu imaaday ka mu galay langaabu noqday langaabu noqday macnaa qabiilka xaq uu ku faanayo inta markuu ku imaado isku dhiibay hadda baasaboorka aa wadatid hadii lagu tixraaco ama maanta meel aad tagtid aad shaqo aad buuxinaysid ama siyaabo kale oo dawladda arrimo kaa galaan mal uu caay landeeri aad ku eed Soomaaliya langaabaad u tahay kuwa qurbaha jooga ama dadkan cadaanka oo degan tahay systemka ay Yurub ku dugan tahay adigoo u yahay langab inaad markaad ka soo baxdo iskoolka ciyaarta lagu diro aad live soo fariisato taa tiraado hadal commenti akhnaa wariya laan dheeri waa goor wax ila socdo qabiilkayga Facebook u badan ahay laan dheerana la wara hab jahil aan isyasin wa adiga oo baasaboorkaaga langab ay kugu qoran tahay hadaad inta Facebook aad soo fariisato wariya mida idin faa'iidina kuwa badan oo ayagoon Yurub waxba ka qabsan oo luuqadna ka baran lacagna ka shaqeysan oo muruqooda maalin oo Soomaaliya laga dejiyey mar dhow aad u tusina maxaa yeelay dadka masaakiinta ah ee qabiilada hoosoosaad ku sheegteen waa la liidaa ilaan qof ka sareeyo ma jiruusan aniga aaminsanahay waa la wada siman yahay midabkaana Ilaahay na wada siiyey Soomaaliya wadana Muslimaanna cid ka sareysa ma jirto kiina aaminsanow hal mid aan caawa weydiina bal isku taga jaahilkiina caaqilkiina maxaa la yiraahdaa oday dhaqameedkiina kulli isku geeya anigoo cunugaan yar maanta dhalinyarada
on cilmina lahayn ka soo qaatiina oo ciyaalka xaafadda idinku dhex jooga waxaad ii sheegtaan yaa maanta ila wadaagi kara su-aashaan aan weydiiyo oo caqli u yeelan kara oo xigmad u yeelan kara diiniyan iyo maadiyanba inuu igaga soo jawaabo su-aasheeda hal mid waa marka horta diiniyan ma jiro cilmiga sheekha ugu weyn qof igula doodi karo in diinteena ee na wada simtay ay tiri wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cind allahi atqaakum mid waay taas ka soo tag faataalnimadiina kale ii keena awoogeygii sharaab baa wuxuu yidhi qabiilka wuu hooseeyaa xitaa ii keena awoogaagii shanaad waa tegey aakarow la tegey iyo camalkiisa haddii ciyaarta lagu kulleynayo haddii loo qafiifinayo asiga iyo aakaro ilaahay wuxuu kula xisaabtamo adaa adduunka jooga awoogaa waa baxay adiga laftirkaaga uma haysatid garantiyo inaad beri noolaanaysid iyo inaad saa dambe noolaanaysid fikir marka caqli awoogaa uu kaaga tegey oo ah sheeko male awaal oo dadka hore ku noolaayeen maanta adig ku noolow foolxumadeeday leedahay waayahay adigoo marka waddankii dhahaaya awoogayaa wuxuu igaga tegey inaan aniga laan dheer ahay hebelna uu laagaab yahay waddankiyaa burburay yaa burburiyay isla awoowayaasheen leh waa soo orday adoo dhallinyaraha qurbaa timid qurba markaa timidaad waxaad heshay jaanis dadkii aada lahayd shalay laangaabyaal iyada madaxooda iyaga madaxooga in baasaboor lagugu siin karo kaamka lagaaga saari karo guri lagugu dejin karo nolol aad sii abuuri karto adoon baasaboor lagu siin yurub ma shaqaysan kartid dee gurina ma heli kartid yaad baasaboorka ku heshay laangaab waddankii marka la joogina waayasaysay gabadhaada hadduu soo doonto saligaad ku gudinaysay waxaad dhihaysay gabadheeda ma geysid maanta qurbaa timid laangaabkii aad waxaad ku heshay nolol laangaabkii aad taleefon ka wacday hallow brada waniyow cumar kirsh waa qof kula hadlaya saxaaw qabiilkiina iga dhisno ha ha qabiiladaas ha wuu kuu kala sheegay bal fiiri waxaad tiraahdaan gob hebel waa gob laan dheero weeye laan dheero banaan degay gob weeye wallaahi gob ma tihiin laanka dheer biyo kulul isaga shuba shab gob ma tihiin waxaa kaa gobsan ka laangaabka aa ku sheegtay ee soomaaliya markii la joogay oo aada cunsuriyeynaysay oo maanta markuu qurbaha yimid isaga dartiis aa wax ku heli kartay ilaahay ka sokow oo isagii aa raadisay wareea wuu kugu jawaabi karay wuu ku dhihi karay kaale oy ad goormee wax iisoo doonatay xagg markii la joogay ad waxaa aheedba lama goodle aye maanta anaa wax iisoo jiris miya wariyaa soco wuu ku dhihi karaa sweden scandinavianka cajaladaa la iska duwaa markaa imaadaan interviewga markaa maraysaan adoo ka yimid bari adoo ka yimid waqooyi adoo xaytaariyaa dhaha markii cajalad aad marto waxaa laga yaabaa ka interview kaa qaadaya waddankaaga soo horeeyey reexamar inuu yahay marko aad sheeganaya inaad ku dhalatay taleefonaa la wacaa waxaa lagu balaminaa nin marko ku dhashay ama qadkaa lasoo gelilaa ama interviewga lagugu balaminaa interviewga markaa mareysa wuu dhihi karaa arey kan abgaal waay kan murursado waay kan habargidul waay waa ku dhihi kariyaa ma ku dhahay waa kaa nasabsan yahay waa kaa nasabsan yahay labada adaa midgaana markaas adaa laangaaba maxaa yeelay waddankii markii la joogay adoo dhibaaya a interviewga waxaa ku maree aniga waxaa ahay qabiilada hooseeya markaan degnaa yaa ama meel kale maaragtay aan ka imid oo dadka maaragtay qabiiladooda tiro yar yihiin aad sheegatid isla iyagayaa interviewga lagugu balamiyey asagoo kugu qarxi kara oo dhihi kara cajaladan ninkaa laga duubay hala tix raaco meeshan kamuu imaanin ayuu wuxuu samaynayaa soomaalinimo wuxuu leeyahay aan iska dhaafkan soomaali waayo walaalkaa waayo ha cuno ha noolaado ha lama goodle iska noolaaw yaa labadiina gob ah marka isku soo dardara caaqilkiina siyaasigiina faataalihiina labadiina yaa goba ninka waddanka marka la joogay aad ku sheegtay laangaab maanta halka markuu yimid qabiilkiisa aad rabtid in baasaboor aad ku heshid aad guri ku degtid aad ku noolaatid aad kaam uga baxdid isaga marka la hoos dhigay noloshaadana kuu ogolaaday who is the laangaab laangaabka adi waay wallaahi oo billaahi adi waay labadiina yaa waay marka qofka gubta aa ku sheegtaan asaa gub ah maxaa yeelay asoo dhibaataysana ah aad waddanka kusoo dhibteysay oo maanta qurbaha kaaga arsa kara ou ku yidhi noolow idinkama ogidiin qaarkiin ma aaminsanidiin qaarkiin horta waaba bug iska socoto waayo caadi kabaa mo faaraxa u xiran kaama iska soo gelaya waa iska markaasay facebooka waxaa isaga soo qoranayaan balaan dheere inay hebel almajarteeniya alabgaaliya almursadiya maba oga xitaa dhaandhaamin waaba jaahil isla roon ma oga xitaa dowladda waddanku ku nool yahay inay ka daba imaan karto
wariya meeqa facebookooda la baaray oo sidigooda la gadiyey waddanka lagu celiyey bal fiiri kuwiina hadda kuwa qaar waxay sameeyaan fiiri qurbaha markii la wada yimaado waxaa qurbaha ka faa'iida laba nin ninka muruqiisa maala iyo ninka meesha uu joogo luuqadda lagaga hadlaayo barta ingiriiska joog ameerika joog australia joog ingiriisa barta beri waddanka haddii lagu laabto at least afaa wadataaba oo islaameed aa wax ku heli kartid waayahay muruqaad maashaba waa xamaalatay waddankaagii aad lacag gashatay dhul gasho waxaad doonta gasho labadaas kuwaa jira marka u dhexeeyo ma liibaanayaasha lagu liibaanay khasaarayaasha iyaga lagu faa'iiday aa la dhahaa yaa waa mataqaanaa asoo noocaasa oo luuqadna baranin oo warqadi loo keeno loo akhrinaayo muruqna aan maalin ee ceer daba taagan hadduu intuu life kuu soo galo adigiyo soo tahriibay oo ciyaalsay wallaahi ahayn oo waddanka wixii ka jira og uu isku dayo in adig qabiil cad uu kaa dhaadhiciyo ka war uu ku yidhaahdo magaalada aragteen ee la yidhaahdo muqdisho al qabiila iskale muqdisho taariikhdeeda dib u raac aboo malaayuunba inteed geesi yaa wariyaa wariyaa waa la yaqaanaa dadka oo loogu yimid muqdisho ma fahanta inaad marka anagoo muqdisho ku dhalanay aad noogu sheekaysid muqdisho waxaa iska leh qabiilkayga midii ugu qosolka bandeeda waxaa ah luglaha midi war dadkan kabaa mo faarac ayaa ka siibu tan igu qosolka bandeeda waxaa ah aniga kulaha kumanaanka cidaawanayo boqolkiiba sideetan waa isla qabiilkaasaan kuu sheegaa ee waayahe donald trump wax la deganna qabiilkiina waay aakhirana qabiilkiina u badan ha waxaa rabtid noo sheeg waayahe ilan waxaad ku hadli jirtay dhagaysanay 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 samirnay samirnay rabadaan iyo baahi iyo waxaa ku hadlaysa lablabadooda waa soo tufaa bunac bufan camala usoo tufaa bufan waa imari waayeen am sorry makugu dhigi lahayn braada laakiin cd-yadaad soo tufaysid ayaa ramadaanka gaajidiisa wallahi waa imari waayeen bufanaan kuusoo watay bufan bac waa kaa tufaa sa usoo socotay ma waxaad ii keentay fiiri qabiilaa u doodaa social media soo fariisataa inaad qabiil u doodaysid oo nin kaa dhex nin baaba fikirkiisa ku duula nin aa fikirkiisa ku duula aniga hadda hal qof keliya ma ataagaayo wallaahi alcadiim ma usoo socdo inaan qof ataago waxaan rabaa inaan idiin sheego ragga ayagoo waddankooda burbursan yahay isku sheega inay yihiin wariyaal life idiin soo fariista oo aad ku taageeraysaan qabyaalad in iyagoo dhanba ay bacaad cidlaa ku dhegan yihiin lamber kow fiiri hadda tan dagaal maaha caadi se iyaga u hadlaana u hadlaaya lamber kow mister habiq layso mister habiq layso qadiyadda uu facebook ku joogo waa wada ognah tan ataag maaha hadda real talk caadi aan u hadlayna ma ataagaya ana asaga mister habiq layso aa ogtiin cd-gu facebook ku joogo micnaha wixiisa ka qabasho male ninkaas wixiisu waa wax cad layaabis maleba ninkaas wuxuu ku yidhi aniga weriye waan ahay mararka qaar wax wuxuu kula wadaagaya jiro mararka qaar cd aa u jeedid kan inuu remoodi wuxuu kuleeyahay mobile waay qaada amaha qaadan waa nin wixiisa caddaystayba dowlad kastoo soo gashana waa ku dhegan yahay xagga noo dhig waayahay adiga marka yaa tahay adi weriye maa tahay waayahay weriye haddaa tahay weriye system uu leeyahay luuqadee taqaanaa adi soomaali maxaa ku dhaafsan iyo qabiilkiiga u dooda ingiriisa xamahaysid carabisa xamahaysid wariyaha waa kan dalka uu dhashay sharaf usoo jiida maahane dalka uu dhashay afka lagaga hadlaayo keliya inuu yaqaano afka lagaga hadlaayo waddankiisa uu ugu dhashay uu yaqaanayna inuu isla afka ku cuno ee taas ayaan daro waaye annagoo og iskoolka al-abaadir inaysan waxba kuu dhaafsisneen in aad tiraahdo wariye aha isla waddankaaga aa ku dhegido faalxumadeeday leedahay ou haddana qof kale kaa dhex hadlo haddaan fikirkaaga ku soco lahayd maxaa iga dhabi lahayd daar calisow waa kaa dhex hadlaa waa kuu sheegay daar calisow qadiyaduu ku socdaa la yaab male waaba nin weriya ahuu ku yiri weriyenimadiisana waxaa u raacsan dowlad kasta waa ku dheganahay wuxuu doonaha ugu dhegnaado arrimo ase u gaara ha ugu dhegnaado dowlad kastoo imaada ha ugu dhegnaado dowladdan aniga ma anficin waxaa arkaynay asoo hadda ka hor dhahaa farmaajo waa farmaajeysannahay gadaal asoo ku dhegay waa aragnay oo ku dhegan waayahay qadiyadiisa goonida waay ama qabiilkiisa waxa ugu rabo ama soomaalinimaha ugu dhegnaado laakiin adi yaa ahayd adiga ma fikirtay waddankaagii oo burbursan markii maanta intaa soo fariistidaa tiraadid qabiilkaygaa wax u raadinaa 2018 waaye qabiil waa laga soo tegey waddanka aad joogtid
qaxootiyad ku tahay qabiilkaaga kuma joogtid sagaashanka laan dheerad ka sheekaysaa waddanka adiga aad joogtid laangaaba ku joogtaa abow saalax arraysaa u dulqaadinay arsaa u dulqaaday inaan daalnay ka war saa u dulqaadinayna eher waxayna gaarsiiyeen aan dulqaadan la'nahay aan hadalno ani facebook waa ka guuray youtube meel yaraadaan u guuray maxaa uga guuray waxaan uga guuray anigoo nin weyna soo taagan oo waddankan ku imid dabaal dabaal oon diyaarad qaasa i keenin oon sii wallaahi ahayn oo xaaladda waddankayga og in aad igu sheekaysid waxyaabo aan ka yaqyaqsiyoodo oo labalabo leh war fiiri mucaarad ahaw muxaafid ahaw lama diidana meeqa muxaafidaa jirto koobo dheriga caashaqa la lahaayo kabaa moo faaraxa ugu jiro muxaafid waaye shiino kay dhahayaan waaba ka dareeba kaasu muxaafid kale waaye waayahay mucaaradka boosaa ka mida dahaal calasi waa ka mida cara waa ka mida fiiri niman soomaaliyeed waay mucaaradaa tihiin muxaafidaa tihiin sax maxaal idinkaga dareemaa qabiil cad war qabiil iska illooba nimankan xilka idiin haayo haddaad mucaaradaysaan iyo haddaad muxaafadaysaan way toos ah oo xaq ah oo cilmiyeysan oo iyaga naftirkooda is yiraahdaan ragaa idiin soo baxay social media idinku kululeenaayo aysan waddankiina dhicin heer waxaa la marooyaa baddeena qalqiil ay ku jirto maxkamad taallo ma waxaad leedihiin marka annagoo waddankaa joogno qaxooti ku ah qurba joogo oo qaxootiyaalah in nin kasta siyaasiga asaga meeshuu ka soo jeeday u dhasho oo dirbaan u tumo dowladdan aniga nin qabiilkayga kuma jiro waa ku dhagaa waayahay dowladdan ina hebel oo qabiilkayga hogaamiye u ah waa muxaafada boodheriga caashaqa war ani inaca weligiin ha ifiirsanina wax iga gala ma lahan reality boodheriga caashaqa muxaafid waay muxuu muxaafid u yahay qabiilkiisa shiine kabaa mo faaraxa ugu jiro muxuu muxaafid u yahay qabiilkiisa cabduqaadir boos waaba hadal cad aab gaala xaqooda raadinoya wallahi saaxiibkii fani waay waayahay daar caliso waaba kabtanka weyn waayeba abiqlayso waayahay waxaa idin weydiiyey marka waddankaa dhan kastau ka burburay fanaaniinta xitaa waa ka burburay waa aragteen anayba shaqadeyda tahayba in si toosan aan dadka u tusaan baro war fiiri fanaan ka burbursanna siyaasadaan ka burbursanna dhan shacab aan ka burbursanna maxaa yeelay sababta idin dhahay shacabka ma raba in ay idiin gafo laakiin sababta idin dhahay shacab aan ka burbursannah dadaa u jeediin idinkoo muqdisho jooga oo hobiyi idinka dul socdo mararka qaar oo qarax aa u jeediin oo waxaan ku iri daadad idinku furmaayaan oo dad jilicsan idinku dhex jiraan inaa caawa gurigaaga adoo muqdisho jooga life aad ka fiirsatid cunug yar oo ku dhahaayo qabyaalad cad oo toosha kula soo galaayo inaa inta fiirsatid aad tiraahdo aryaa reer eebo waay waa igu qabiil suula ugu dhijina aday kuu tahay ayaan daro asaga waa raaxaysanoyaa asaga waa raaxaysanoyaa macdonald uu galaa waa labisanaa ceertiisa usoo dhacaya susunkuu dhexda ku xirana qaraxna kama cabsanaayo waddo allaala waddaduu rabo u gaari ku maraa uu raaxaysana adigase reer eebo waay waa sheergareenay qaraxa kugu socdo yaa marka yaa labada yaa dhibaatada ku socotaa adiga ani marka waxaan ka rabaa nimankan muxaafidka isku sheego mucaaradka isku sheego caqligiina ma wuxuu ka kordhi waayey in adinkoo weriyo sheeganaya waaba idin raacay xataa weriyenimadiina idin raacaba weriyaalaa tihiin saacaddan laga bilaabo adinkoo weriyo sheeganaya oo sheeganaya social media in aad tihiin dad hadalkoodu meel dheer gaarayo maxay u dhaafi weysay aragtidiina iyo xigmadiina inaad erkay waayo dadka waxaa isaga dhigaysiin nooc kale mid kasta wuxuu aaminsan yahay inta fiirsanayso inay tahay qabiilkiisa oo ee laag u saaraysa sheergaraynayso maxaa yeelay wuxuu usoo galayaa inuu difaaco inaadeerkiis oo dowladda ah muxaafid uu yahay boodheriga caashaqa shiine wuxuu ku dhegan yahay boodheriga caashaqa markuu soo galo xasan sheekh maxamuud uu ku dhegan yahay saaxiibkii cabduqaadir boos dhinaca markuu uu ka soo galo xaqi abgaalo toosuuba raadinoya haye shiino miday dhahayaan kama daranba kama daran i love my qabiilaa la dhahaa dabawey waxa weye ra-iisal wasaarihii baa la hadlay maanta meel aan fadhiisto male waraankaas inaa u baahanba jilaawe filin aan soo wadaan ku daraa iisoo dira shiinaha kale yiraahda maragte waa jilaa caadiya wallahi wuxuu ku leeyahay waryaada ra-iisal wasaarihii baa halkan ku jira wallaahi moogidin telefoon buu iisoo diray
إلا هالكاس سدح كل أسوب بحسين والله بالله تراين هذا البلاوي وركاس أنا أباهن كاس جلاوة أيوة كاس جلاوة شركة دي في المضى أباهن بقى أكتر لبالان قد يقرأ يوسف يوسف عصر سعبك يوسف عصر صغوك لي يسوين الوجوه تيم كو عواي أو معنا أو كمان مو فارع قشن أو معارض كأوه إنه تيم داير على سو الله ما إسخريان سعبك يوسف وسلامة هذا ضدك وحي أمه ذان أنا إنا بوس كله جناه يوسف هو كله إنا كله جناه وحي جناه شو معها إيه نفتر كذا وحي أمسيهن إن أنا جا أهي I love حس على الخير أنا جا هدا أهي I love حس على الخير سيد وحنا نقولها بدري عاشق يشينا يودي فعلا ين I love ماشي كي مدينة يقفك ماشي سوجرو ورانا وحي إذن شيء وسو تهريبي بدن صوق لي حس على الخير بدن سيج مبحن حس على الخير ما أنت سو إذن كي إذن يهاي ويهاي إن ورئيس الوزراء يا مهاني وح كله أنا كمان تو أكتي ذكي يا ملا هدو في عنا هذا شعب كاس أوف في عنا ذي شعب كاس أنا كلمته وإيف يعني هدو حما هذا شعب كاس دليلة أنا كلمته واطليلة أو والله أو بالله أو طلها وصمنا وح إدين شيء يا مركا أنا كمهم مدة إدين شيء يا وح تاعي يوسف حسن وكجرا ما عسى حبق الله سكولها تيم قيسوا ديار وأكو صح ما عايا نمكينا محافظ كي معارض كأهو قربها جوجو ورنمية واحد دين شيء حجم الدين ما واحد لا في ويس قبيل يوسف حسن هبدا واكن كومنتيو بحنا يا تيم كابق ليس كوجرا سعيب كي يوسف حسن وحنا كويدي ما أنت هذا واحد تهاي معارض هاتي معارض محم واحد كنت هاي إلهي أجي هاي هذا جنا أكتا أنا جنا أوه وران محافظ مي أنا أنت واحد أصل فريستي إذن كان سيدينا وقت كيسوا مركع أركباس إن أتكلكتين قبيالات أن لا إمام مدين إقاون إن أرنت إذن شجع إذن الله ودن كهر وعمرة يا بدي لقته حسق بعود جنبيو قار أو ريال مدريد مارك إقاد إيفنتوس كقاد عمله وحوق قاضي فرماجا دواجوجيا هذا واحد برانسر وار ليفربول أصلا واحد روا جنبيو كأنه قاضو أو بدي محكمة صارن تاعي أنا واحد إذن شجع نمو وينتين وهذا الكذب مال وجارايو هذا الكينا طبعا مال وجارا بيجج اللي ذين هدي عاد قلبينا سياسة دا كسرتان سياسة دا ومرك منك وناكسن لورا عوي وناكسن تاعي مرك كسرتان قد يدي قبيلة إذا كجرت هي إيه نكست قبيل كي يود دفاعها أو اعتراضان هي دول النمو من بلاو إلا رماد تفي عنا أتقانا هدات سميسان مرك إن عاد قاب دا عد عاد معارض محافظ النقطان والله إني ما كان كراسته كفريه هرق بس سوشيال ميديا أقابل سن هدا عدين شيء حس على قيرننا سوشيال ميديا أقابل سن فرماجننا سوشيال ميديا أقابل سن وإن الله وضع صعدان مركي أركان إني من قلبي جود السفيس يهي أو طالين يرقى أو عدكوا ذميل إرجاره أو تيم إسكو حرمة قابك وحوم محافظة قابك أم عارضة يعني أكتها هي ودني نمو والله أو بالله أو طلع أنا مدعي لهن بكاس وعيش لها يوم بوريا نمو وح صوب بع كمان مو فرح حرن أو شعب كتوش يدنكو إفتي منها لكن مرك أسميسان كي إذن كي إذن كسر ده بحيث بيت فرطة أي رياضة سياسة أن صوغلي أن ربعنا وح كبرته أما بوريان أهي مركو إن أذيركس دربان أجراء ورفيري فيري إن أذيرك مرك الله ده دربان أجراء يسود دولة كجر محوكة أجاي هتيل كو هبينك كو سيحنا أو أنت سأكون كو خرج جرينا وح لقيها بيورب أنا اسمه رسكو عنيسد محوكة أجاي مئيش يجي كرتا أفرت السنة ودولة ده كجرو واحد لسكر لسنايا واحد هبى سكر وهبى سنا واكل ضافي هذا محافة إدمر واحد فائدة مجرو إنرجي قصارس سيدا أنا هاد إنرجي قصارنا أنا وصل منا إذا مر فضيه هاد إنرجي قصارسي واحد كوسا كرد ملها مرك أنا جا مدة إذا ودينا واحد تاع سومالي لنكست كبر برني لنكست كبر برني وايدين شيء أنا جا إن ما كان فيسبوك أما لما لقي فيديو معارض كي محافظ كأه إن أي يجوا ضم وهذا السعودان قبيالد يجا ما قرصونه والله أو بالله أو طلاه يا نك ونعاية هاي ونع واحد يجا قال ماله عذري يسمعوا ده هذيك أكتر عته محاس سياستك قليه ورموالي أنا كان أنا هذا أكتر أهي أكتر باعي باعي مثل أكتر كولومبيان أهي مثل وعاية أكتر أفغانستاني أكتر سوماليا أهي إنا لص عضوه دلكي حالد أمراي من الربو أنا إنا لو محافظة أهي أو معنى الآن إيه وهاي محايا لك قلضا كدعي كرا توق أن ليه كرا هنو لاضو
haddaan dhaho mucaaradaan ahay oo micno la-aan ah, nin maskiinaan dhihi karaa xaaraami waaye. Ma rabo marka inaan maxaa la yidhahda aniga anigoo qadiyad kale ay ugu jirto in nin siyaasi ah oo soomaali matalayo aan ku dhego kaaga daran. Horta waxa hal mid kale igaga jawaaba, taas idin clear geliyay. Waxaa rabaa inaad iga jawaabtaan, soomaaliya gaar ahaan magaaladan masiibada sagaashanka u sugnaatay oon ilaahay uga baryaan inuu ka bixiyo ee qaraxyada ka socda sagaashanka, walaalayaalow ma isdhihi weyseen xitaa niobkaala ma miyoneska idinka batay, ma hambeegarka iyo macdonaldka idinka batay? War mararka qaar xataa qalbigiina magu soo dhacaya samiya qaraxa dhacaya mugta. Fiiri, inta nin hadda aan ka sheekeeyey ee mucaaradkii muxaafida, kan mucaaradka qaraxa dhacayno, qarax markuu dhaco dadaa ku baabaaya wuu soo qaadanaa. Magaaladan ilaahay u maqan kama ahan magaaladan ilaahay u maqan oo dhaba iyaguu ku durooya qaraxa wuu rabaaba, ilaahay wuu ogyaha wuu rabaa qaraxa, waaye muxaafadkaa kuu soo aray. Sida shalay oo kale raggaa roobab ku baaba-ay aragteen inay roobab ku baaba-een meeshaas dhibaatada ka jirto, waxay sameynayaan muxaafid waaye nin fitishaari xiran fitishaari oo cunug yariis islaam maskiina oo xalayba laga yaabo inay maaragtay dibka wax saarin cunugeed inta soo qaada shafka soo gashto isku soo sawiro oo la soo ordaa muxaafid waaye waka maayarki weeye haha duuqi magaalada waa dhimateen, waa dhimateen qabyaaladda qalbigiina ka saara. War meesha aad joogtid aad waxaad kula nooshahay qabiil aad sheegtay inuu yar yahay waddankii markaad joogtid, war horta tusaale ma kugu filnaa waayey marka dowladda arrimo aad ka doonatid ee baasboorkaaga la fiiriya lagu yiraahdo yuusuf xasan kan hadda inta ku jiraan ku qaxaa. Yuusuf xasan oo ku yimid soomaaliya gaar ahaan ku dhashay marka beenta waay cadaley iyo meelahaasaad ku dhalata haddaa rabtid haye ka warne ka warnahay shame on you. Meelaada ku dhalan waxaa kuu sii raacsan qabiil maxaa la yihahdaa asharaaf maxaa la yihahdaa maxaa laa qabiil kale haddaa rabto waxaaba iska sheeganayba jareer weyne sharaf maa kuu taa marka. Yuusuf xasan waa iska qusli runtaan kuu sheegaa baasaboorkaaga iswiidhan kuma qorno ciddaad tahay ma fahantay marka ilof qabiilkeenu taagan yahay. Yuusuf xasan qabiilkaaga haddaad jeceshahay cid ku dhahaysa qabiilkaaga nac ma jirto, qabiilkaaga jeclow, qabiilkaaga wax u tar, dadkaaga ku dhex jir, laakiin soomaalinimada iyaysan kaaga weynaanin nin kugu qabiil ah oon kabtiisa kaa aqoonin iyo soomaalinimada kaaga weynaanin, taasaan kuu sheegaya aniga. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego magaalada Muqdisho waxaa ku nool dad sidiina camal hooyooyinkood guryo haystaan, fillooyin degan yihiin, aabbiilaysiin kuma wada noola. War intaas maskaxda geliya ilaahay idinku dhaarshay. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool dad ilaahan kugu dhaarshay buusas yar iyo jiingado yaryar degan, hooyii aabo ilmo haysto, hooyadana ay gooni u baxayso ee cid dhar usoo dhaqayso ee labada shilan kasoo dilayso, aabahana uu baxayo gaargacan riixaya, waraa intaas qalbigiina arrey haddow mayoneeska kaa batasa arday qalbigiina ma ku soo dhici laadahay? Muqdisho waxaa ku nool dad masaakiin ah oon cid u maqneen ceelna u qodneen oo subaxdii u kalaha ilmaha rootiga ay siinayaan. Marka adiga marka qaraxa u rajaysid oo dhibaato u rajaysid ilmahaas waddanka ku nool aan haysanin maanta waxay cunaan, waraa fiiri qadadaada iyo quraacdaada dooqa leedahay aniga aan ku jiro maya. Maanta khudaaraa cunaa, saladaa cunaa, maanta jikin ma cunaa, hilib ma cunaa, heerkaasaa maraynaa. Soomaaliya dadka joogana dad waxaa ku jiro caawa waxay cunayaan aan ogeyn, oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi. Marka ma ku soo dhici weysa maskaxdiina dadkaas masaakiinta ah ee caruurta ku haysta haddaad qarax Muqdisho ka dhaco adigoo mucaarada soo sheergareysa aad ku farxdid? Kaalay miis dhihin miyaa dadka magaaladaas ku nool ee masaakiinta ah, caruurta guryaha jijiifo, aabood iyo hooyadood xamaali ay u baxeen qaraxaas, hadday aabood iyo hooyadood ku dhintaan wayba dhacdayba, ayadoo waxaan aragnay ilmo buushas ku jiraan hooyadood iyo aaboodna qarax ku dhinteen, islaan shaax karinaysa qarax ku baabaaday ilmaheeda wax ka fiila qaada la la-yahay. Wallaahi waa arkay, wallaahi waa soomanay Facebook ayadoo la wadwado. Marka waxaan idin weydiinaa su-aasha idin weydiinaya waxay tahay in dadkaas ee Muqdisho ku nool yihiin dan yartaa caqligiina ma ku dhici weysay? Ilaahay adiga haddii uu mandaqad sare ku siiyey oo normal life aa ku nooshahay oo maanta heer aa maraysa cuntada inaa kala dooqatid, dhah snapchat soo geli,
سانا عنا يا عاو أمرنا معناها مكسو دعوة سنية دادا at least دت كاس مساكين تاع مشاش كنول أنت إن هذاك عدو دفاع يا معارض كنا قلها أو خرح هذا أتصور ليه لهيد أو أتكفر حلهيد نيو دت كاس مساكين تاع د إلهي نلاش بروح أسميه دباقت صار دباقت لحد دباقت هوسي هذاك دباقت لحد هذا كجرت أو يورب كرة عيشنيش بالله عليك دباقت هوسا جرت والله سيريس هاسدين عمر كريش مانتا حس على خيري مرصدو ماشي عن ودك على ما هاسدين والله ثم بالله ثم تالله معافد محافظ ميه معارض ميه هل ميدان اه ميدان هاي وحيت هاي وحن اوغا ودن كان ان لا ودا دحو ودن كان دولت كستا اماده انو مسق ماسو كجرو كوي هوري اي تن هدا تاغن با سيده لوغا بخي كرا وحا لوغا بخي كرا دلنيرو سيدي اس واي ال او كلي او سوشيال ميديا سا حد اسميستان انت اوودا سميستان عدكودن ميل دهر غارايو لكن كدغايو qaabka ay u hadlayaan qaab ay ku dheehantahay wadaninimo iyo Soomaalinimo marka siyaasiga wuxuu sameynayaa wuxuu leeyahay wariyaha qurbi rag waxa ka soo baxay aqta aqta idin saaraya oo wax bartay oo waxaan ku yiraahdaa lawga idin la yaqaan sharciyi oo dawladnimada idin la yaqaan hayay waa la soo dhiga ki musuqmaasuq yar lagu arka kan uu soo dhiga kala uu soo dhigo wallahi dawladnimada bal ay ku dhismi lahayd bil oo ilaahay uu ogyahay heer maanta waxa marayna badeena maxkamad ee taala mala mar lehen mala mar lehen aniga muqdisho kaliya kama hadlayo meelahan kale xitaa waa ka hadlaya because siyaasi tuuga meel uusan ku jirin male Soomaaliland ka soo helay buldana ka soo helay billa hadda baa iska qosnaa laacib laacib iga bidiya joog waxa uu yareeyay dhanka ma shaahada ka heysta dhanka kale la shaahada ka heysta laacib waa ku tayarsana hoos meeshaada ka sii wad ha marka meel kasta waxa joogo siyaasi tuuga adinka marka qurbaha wada yimid dadka qurbaha yimid ee qaarkiin wax bartay ma waxa ka dhamaan laadihin igu qabyaalad igu qabil inaad erkay ma ka dhamaan laadihin aqligina ma dhaaf laaya waliba waxa kaaga sii daran qabiilka aad ku joogtid qabiilka adiga aad ku joogtid adigoo qabdiyad aaminsan kan waa iga qabiil yar yahay qabiilka adiga aad ku joogtid yurub inuu yahay qabiiladii shalay wadanka marka joogtay aad ku tilmaamaysay قبل هوسي إني يين أولا يس إلهي مركو ثانو كالي وحالو جيري ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة والديار سنايا معنا مجاجلسي أكتر كليمي دوك شقران واسومري ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة قعمهينا قعمهينا إذنك رباتا شكسو جيدين وحاس ميسان إلهي مركو إذنك مصيبة ترادان كالي كالي والذن كريده waxaan sameeyay Soomaali hadaan wadanka markaan joognay nin shaqeysanayo xoog leh oo jireer ah ah waxa sameeyaysan beesha jireer weyn ee sharafta leh oo kale waxyaaba qisooyinka soo arka idin sheega ah gabar ka soo doonay waxa leedihin hoga ma falka saka welle waaj wallah war naga tag in la diluu gaaraba in kow laga siiyo waa soo baxdeen qurbaha timadeen ilmaad ku dhashay qalbi markaa timadeen a ilmo ku dhashay a ilmihiin iskooladii aadaan waxa ku soo barnaayeen Jamaican oo Soomaaliga ya Jamaican oo kii ka foolxun ya jireer weyni muqdisho joogi mid ka foolxun oo dhabal aan ku dhaay dhabal adiga san weyna sheeyay san oo sanbuus amal saasa leh oo silsilad kaas muslimu ku ahaaba mid silsilad kristaan ee ka laalaado a gabadhiina jeclaanayno iyadana way jeclaanay jaala laga dhisa goon awda la leeyahay ya waa lagu keenaa xabad iyo raali lagu keenaano hey daddy eh that's my boyfriend kaso adigu le arreman day hayta naayaa waa maxay waxaan aad noqonta that's my boyfriend hadal ma dhigi karo hadal hadal ma dhigi karo saddex number la wacaa di waa la qaatay adigu waa la kacay adigu shalay wadanka markuu joogi jareer weynaha salay ku gudinay inta markii la imaado oo Jamaican loo keero wallahi billahi talaay kama hadli karo asu qosla wallahi facebook school baatiin ha Jamaican weey miya ha Jamaican oo garanaya ha alwud bila abo alaga ilma dhala kaba mu faaraa inta loo gashto ka warne uqubadi waalidin tusi ilaahay waa idin tusi ahay uqubadi ilaahay waa idin tusi maasad marka
كنتو صالة قادة لهذين أتكو عبرة قادة لهذين ليه لهذين يو انتان كبعدي منا قانو وحان كنرانو وحي أو ياشي نغو أخريين قف كان آئيقو هوسيه فيري وابحي ودا سلامي دا جوبتا بس كدحديسة algu soo cunsuriyeena habara socon ku fiirnays ama mid ku kala tuuraayo cunsurnimo aad mararka qaar waxa dhacdaba mid aad jug inta ku sii marka la hadashaa wuxuu ku leeyahay maxaa inta u joogtaa aad wax baa wadankaaga bax tag cunsurnimo waa soo xanaaqi adoo wajiga buuraa guriga imaanay hooyo aabo wali soo cunsuriyey aba moodis ala naftirkaaga maxaa aaminsanta wuxuu aaminsan yahay in ay jirto qabiil hooseeyo mid gaana aba cunsur ehbe adu maxaa lagu cunsurweyna aabaha cunsuri maxaa ula yaabay marka dadka cadaanka kaliya waxa kugu heystaan adoo midab kale leh inaa wadankooda ugu imaaday cunsurnimadooda saxa si hadii la fiiriyo laakiin aabaha cunsurnimo wuxuu heystaa jaahilnimo la socoto asoo madow ah oo soomaali ah oo nin madow ah oo soomaali ah cunsuriyeena labada cunsurnimada aabaha ayaa waxay tahay cunsurnimo jaahilnimo la socota marka ani waxaa idiin sheegaa 2018 dhalinyaroy war aniga waxaan quustay markaan arkay mid ciyaalka xaafadda iswaa ka diyaarsan jiim kula aadaya diyaarsan laba eray markaas dhaafsiina istiraadi baro wallahi waxa warkii isla dheero weey warlaan ka dheer biyo kulul allah kaaga shubee goormey ka bixaysiin san goormey ka bixaysiin ma ii sheegi kartaan san fiiri meelaha qaar dhankaasi soomaalila marka la aado timajarnimada macnaha timaha la jarto maaragtay qabiil ay ku caayaan marka halkan la yimaado qurbaha waxay buu aadaanba iskuul abo jaamacada loo aadaa tinna la jiroya jaamacada loo aadaa saddex sano u rafaada sow lacag ugu cuno 3,000-4,000 bishi iyo ka badan ay usoo gasho waddanka marka la joogana waa la caayaa soomaaliya marka la joogo muqdisho fuundinimada daday ku caayaan awooda bo six bag natural asoo yaruu baxaa subaxda guriga kuu soo dhisaa eight bag a kasoo baxaa geesaha sunayaa uu ka adkaaa xitaa waa ku cayne fuundigii ku dhaloosaa leeda inta markaa qurbaha imaadidna waxaa leedahay waxaan baranayaa injineernimo injineernimo weybu weyn tahaybe kuwaa kuwiina waa taqaaniin waa taqaaniin qurbaha waxaa ku wada joogtiin yaah waayahay biraha la garaaca iyo iyo maaragtay mekaanignimada iyo dadaa ku caysiin inta markaa imaadiin jaamacada u aadiin subaxda lc ayadoo barafka saas uu daayaa dhex martiin qadar xasan diiri iga aamus afkan anagu ii jeecan yahay waa hadla energina waxaa waaye intaan doonaan bixinaa weligay reality ma ka gambanaayo maxaa yeelay run aniga aan sheego ee 10 qof igu jeclaato been uma sheegayay ay meeshaan 3,000 iigu soo buuxiso waan dheere wey oka ay dhahaan ma rabo iron niri waxaan u baahanahay 10 qof oo meeshaan ila joogto oo run aa sheegaayo ilaahay dirtiis igu raacday alxamdulilah aniga waa haystaa baal igu filan oo se iiga usoo fariistaan oo waxay doonaan ugu sheekeeyaan inaan ku sameeyo laakiin ma sameynaayo waxaana u sameynaynin waxa ani igu qufulan waxay tahay waddankaygii waxaan uga soo tegey waxaan waddankayga uga soo tegey aniga oo aan qurbo u imaaday waxay ahayd amni daro iyo cunug kasta oo soomaaliya markii uu soo koro waxbuu niyeystaa heer dugsar markuu soo gaaro wuxuu niyeystaa injineer inuu noqdo wuxuu niyeystaa in maaragtay doctor uu noqdo wuxuu niyeystaa sideedoo kale actor inuu noqdo hami weyn yeesho uu beri ka maalin uu noqdo at least nin soomaali ah oo actora oo maqaam sare gaaray waayahay riyooyinka waddanka aan ku rumeynaynay oo aan ku seexanaynaan kusoo kaceynay haddii dagaalo dhacay oo aad ku riyootaad streamerka alleeleey riyadaada meeshaan kuma rumoweyso aada soo safartay oo baddaa arkay oo geed la qabsado lahayn aad soo martay qurbaha markaa imaadid in khabyaaladii waddankaaga waxa ku burburay ka mid ahayd inaad difaacdid aabeed u furatid aad weliba indha adeegaada istiraadi waraani o kaalay kuwiina inta soo fariista lifeka qabiilka aan mara loo soo huwinin ka hadlaaya ma waxaa istiraadeen dadka dhan say wallahi waa micnaha waaba yaabana habe because maanta ani haddaa raba inaad soo fariista idin dhaho okiyaalahana wato okiyaalo maahane aniga waxaan xiranahay maro maraa indhaha ii saaran haddaa idin dhaho horta intaa idin dhihi inaad ka fikeri waaya nio kaalay dadkan waa ku fahmayaan waa middaa garan waayey marka aniga middaa idiin sheegaya waxay tahay dadka aan la hadlaayana si fiicana ii fahamsan yihiin
nima yahow nimankiina isku sheegaya in facebook aad joogtaan ee bejaj aad ku leedihiin aad aaminsantihiin codkiina inuu meel dheer gaarayo, aqoontiina ha dhaafto qabyaalad, fikirkiinana qabyaalad ha dhaafo. Waddankii wuxuu marayaa in badda maanta maxkamad ay taagan tahay. War adigoo dhahaya aniga qabiilkayga aan xaq u raadinaa, qabiilkaygaan u doodaa, haddii badda lagu dhaafsiyey ka war qabiilkaaga intuu ku dhiga, baddiyaa lagu dhaafsiyey qabiilkaaga intuu leeyahay, marka ma ii sheegi kartaa? Bad gooni maa samaysanaysiin ya, ma ii sheegi kartiin, ma iga jawaabi kartiin? Waa adinka qabiilkiina u wada doodaayey, ha u maleynna hal qof inaa haysta aniga. Intiinaba mucaaradkii muxaafid isku sheegay social media soo gala, qabyaaladu ku wada dhigantiin, ma ii sheegi kartiin marka intaad qabyaaladu ku jeediin waddankan oo reediba qaarna la dhaafsiiyey, dhulkiina lagu haystay, kenya kala baratay, baddi ee nagula dhigan tahay, ma ii sheegi kartiin inta aad qabyaaladda weli wadiin, qabyaaladda haddii nalaga qaato dhulkeena, qabiilkaaga maxaa u rabtaa marka? Adi qurbaa joogtaa, waddankaa joogtidaa qaxooti ku tahay, waa ku qanacsan tahay, 5 sanaad joogay ama 6 sano ama 7 sano baasaboorkiisa qaadanaya, waa ku qanacsan tahay, waa kuu jeedaa. Waayahay, maxaa marka adi qabiilkaa u doodaysid? Dad fiir, qabiilkaaga dhantaa jiri maaha daadi? Qabiilkaaga ha wada maleyn inay wada diyaarsan yihiin oo sidaada camal yurub joogaan, may dad masaakiina ku jira oo waddanka jooga oo waxba haysan, inta u qorsheysa marka dadkaas ilmaha ay dhaleen yurub ma joogaan, ilmana yurub ma ku dhalooyin, waddankii ilmo ku dhalaayaan, ilmahooda waxay rabaan dowlad inay helaan ee dowladdii shaqooyin u abuurtay shaqaystaan. Markii aad inaadeerka oo siyaasi tuug ah aad durbaan u garaacdo, allaif soo gasho adoo qurba jooga, waddankii markii la gato dadka adigu kuu qabiila ilaa inaadeerkaa waxaa ku taageeraysay qabiil waa moogtaade, walaashiis ma qabtid, walaalkaa kula dhashanay maaha, qabyaaladaa ku taageeraysaa kugu qabiil waay, asaga kugu qabiil ah keligiis markuu dhargo oo ilmihiisa waddanba waddankuu doono uu kala degsado oo ilmuhu dhalo waxay sii dhalaan waxay ku noolaan lahaayeen uu qaato waddankiina la kala iibsado, adiga kuwa kugu qabiilkaa ilaan shalay qadiyad qabiila ku waday, kuwa kugu qabiilkaa intay kusoo dhacayaan, ilaan qabiilkaaga adiga ilaahay hanti gooniyo meel uma dhigan, waddanka soomaaliyeed ay nala joogaan waa kugu racan, xitaa muqdisho ay leeyihiin, muqdishoday leeyihiin siyaasiga tuuga ah oo adiga maanta aad taageeraysid, markii waxaba uu ismarsiiyo waddankiina la gado, aniga iyo qabiilkaaga intaad nageysa, miyaa igasoo jawaabi kartid suaashaas? Wallahi miyaa igasoo jawaabi kartid? Meelaa nageysa malaha, because ma aragtid siyaasigan muxuu dhibaato keeni karaa. Kuwii ka horreeyay waxay keeneen waa aragtay, waa iska indha tirteen. Kuwa hadda joogana ayagoo lala xisaabtamin, haddii qabyaalad lagu taageero ay social media idinkala socdaan ay arkaan inaad qabyaalad ugu taageeraysiin, waryaa meesha ka sii wad, waxaa cuni karnaa sii cunno, because waxay u jeedaan bay rag energy ku bixinaya taageeraha. Intaan ka bacdi energy waxaan ku bixiyay mahaayo, ummaday waxaa idin leeyahay, aan idiin sheegayaa facebook ha ku joogina ninkan waa igu qabiil oo waa taageeraha. Ani waxaa idiin sheegaa in waddankaasa arkaysaan isagoo nabada dhaafay, xitaa soomaalinimada meel loo raadiyay la weynaayo beri, haddaba ma hayne, jufa jufa loo kala baxay, waa la isku dhigan yahay guurkii adkaa. sheeko qosol laydin ka dubgeena intaa tegin, xariifaan saaxiibanahay oo maqaar familiya aa wuxuu ku hayinoo xabad raxaweyn ku hayay, abadra haweenka markuu ku hayay ayaanta waxay ahayd ninka qeyra ahaa ay isku dhignaayeen xariifka kale, maxaa la yiraahdaa ay ishaysteen laacibkii kor ay isku dhignaayeen, waxaa dhacday jawaari iyo xascal qeyra markay isku dhignaayeen, wiil xascal qeyra dhankiis ka soo jeeda iyo gabar jawaari dhankiis ka soo jeeda inay saaxiibo ahayaan isukaansanayeenno. Ninka xascal qeyra ahaa markuu jawaari heesta barbar u daaray la riday, gabadhii ninkan guur ee ku heshiiyeen in arrintooda ay dhammaato way soo wacdanoo, haa waraa haye hadda ka bacdi waxaa waaye ana adu waynoo kalamad, bismillaahi raxmaan see wax u jiraa macaanay, ana adu waaba heshiinay, maxaa dhacay, maxaa saa, maxaa waaye warkayga dhaaf whatsappka dhegeyso, ayuu ii tuuray barbar heesta barbar haa loo soo dirano. Oday waxaallahay yur maqaar family xascali qeyre adeerkay jawaari heesta barbar u daaray, adna barbara kuu daaray, oday yacaallahno war siyaasaddii xitaa shukaansigiiya naga soo dhacgashay oo waxaa waaye shukaansigiiya la isugu dhegeeyey. Walaalayaalow, meel kasta siyaasad, meel kasta qabyaalad,
وريبايابي بي سومالي دون وذي فناني نقدين سومالي دون وذي وريالي نقدين سومالي دون وذي سياسيين واي هرتا كالي يا اذيك ماز داوتين واشكي يعني يا اذن داونا ويهي اذي ورياتاي كان سياسي واي كان فنان واي ورسلام سلام ودالا انا ودالا كودي وحايد الله يهي مالك استاجوبتين انت قلبك في عن سيدين هذا وليين والله شن قف او اذا كرة عسن اذن كبضن معايا لي الدون وفائد اخر وفائد سيدي حون واي لانقاب اللاندير لاندير انا واخوش لانكا يهدو تو مجيا وطيتك افرية بيو كلهل بيو كلهل شب مركو واحا اذن الله يهي قلبي في عن او وناكسن والله واحد اذن كقرون مالي دادك بودن كجوغ ها اي جوغانو كو قربه جوغا وا اكتهين عديقو كجوغا قبيل ير aad sheegatay oo waliba ay idin ku dhigi karaan intay dawladaha maanta u tagaan ay idin fashili karaan oo imaanaysa ajal in lagu marsiiyo waraa runtaas ku sheegayna waraa adoo deynii la yimid ma maanta ku hadli kartaa adiga maxaa la yiraahdaa ajagis codkiisa yaa wariyaa lama goolle ma joogta wariyaa ma ku hadli kartaa baanta waa 30 daqiiqo hadal lagu dhaa xitaa halkood daqiiqo hadda codka keentid ma wada dhameystiri kartid hadhowna sidiyaa markii la fahmay deynaa lagu imaad cilsha ka dhacayso وريا ضد كان وإذا كيف شاذين إذا كوا سيديين أي قرحة كران أي إذا سمرن أي إذا نهين كنوا ولا هذا قرباء ما دين لما قول لأبو قبيل كي سان واي هالكاسن دجا قاضو كنوا لاو باسبور كقاضو هاي ما شاده لهذين والله بالله جبت له شيء قبل وضد كان أنا دولي أي من سنتين إنه لانجابي جاهل مو وين أورك جاهل نمو وين او اركا انا سيدي دورت لب لب عاديه هبر امول عمل لب لب قبطه مركا ارك نو لان ديره وي دحاي اما امسن بعريا والله ابو لان ديرهتا ليمتصو والله ليمتصو نينا كلمه صاحبايو ناق امسن اكتيده ساي عمايس مستقبلك عنق ادلينا كوما دقماي هدو الله يراد مرك مدا ادين شيغاي وهي تahay ما دام قرب جوجتين magaca ku joogtiina Soomaalnimo ay tahay qofka baraneysid Soomaalnimo ku baro adiga kala sooco saaula dhaqantid iyo sidoo ku qanciyay dadnimadiisa laakiin iga dhaaf shiinas dalxiisa amal 10 igu qabiil aan la socsocona war midda iga yaabisa waxa tahay maqaayada aadi 20 fadhiiso 20 kood hadda isu maris hal qabiil waa kacaan 20 kala imaanaysa dalxiisayaal oo shiinas ma war ma salaama ma salaama malkis da joogtiin waxa idin leeyahay CD-yadu waa soo socdaan YouTube channel key sidoo u furan yahay barnaamijyada meedinka deenin mid kale filin aad u qurux badan oo riyadeeda ah oo aan rabo inaan riyadeeda ku rumeyo ayaan haddu Ilaahay yiraahdo sanadkan gudhiisa Afrika uu aadi doona aan samee doona waxaan rajaynayaa inuu noqdo the best movie haddu Ilaahay yiraahdo in Somali people marka waxa waaye idinkana waxa idin rajaynayaa qof kasta riyadeedisa inuu gaaro Ramadaan waaye aan isku soo duceyno qalbiyada hala wada safeeyo ayadoo ramadaan ay tahay qofka xarash u heysa iska cafi soonkaaga aqbal waay ayadoo ramadaana abdi hadda xarash u heysa macaasho waa isdeelnele damaar afka laga xiraa tahay qalbiyada hala wada safeeyo anba kuwa fara badan xarash u hayaa waa cafi inta hadda meeshan aan ka hadlay oo runta aan ka hadlayna intaan kabaab mo faarax u gashay ilaan anaga hadda hal afkiga abateedka waa isaga furan yahay ee cafi haa anoo rusheega xitaa hadda kugu yar fogaaday iska cafi ebo ha waana jecel aniga I love rare apple oo ilaahay og yahay hooqay hooqay aw ku kala dhagaas igay burland aan kaba mu faarax u gashay haribow hadda waa ku jecel oo ilaahay og yahay jaw jaw